السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دبدا اسحابت ماستر كلاس ما انت وحان شرحينا فيلم قسم عان له او لو مغعاو هيتشكي من لداو ما سنيد نينا وقبر شخو راديس وحي رادينيسا شخو معلن المو وحي وضطا شهادو باجلر اوف ادوكيشن يوم ماستر ديجري او ساينسا مداسو كده يكرتو انا يهشو شخو والبو لكن ديواتد جرتا وحي تهي وحي قبتا حنون لو مغعاو تيوريتي سندروم اسمع الين كرتو وحير كدي بوحا اي دراميسا انا يقعم هيدا اي قورتي دي الين كرين وحي نكودا واقيسا عد لياب له مانا اسكنترولي كرتو مرول بايقش انترفيو واروسو علنا يا شخو مهشو شان سنة اي سي مريسا نسيب امالحن اني شخو هشو شخو والبا اي تكتو حنون كادرتيسا اي قوانيسا وحي قري كل نوشهي وعيلي اي ودالك اذا كير بيني لابدو ذا مرول بوحي اودي رقليان سيان عادة هين مركي يريد اي وقتي اسكولك حنونك اذا اي عدك اذا وحاكو كفت مجري عروت قلاسك وين اكو خوص لجرين وح صاحب اكو مالهين اسكولك عد فهم مجرت امالهن حالة ذا وحا لغسو بدل اسكولات بدن نينا هوي ذا سوداء وحي قادن لأذهي حالة ذا اكو جرت قبر ذا سيدو كالي نينا عابه ذا ساجين وحو أمنسان يعي حنونك قبديسا هايو درتيسا إنه وحو برنكرين وحو نوكودا هايا سودا قبدا ذي قريه هجوك مركو بنانك أصوى ذا عروفتيسا هو أركونا أنا عود كيدا وذات كيسو فيريان واو لبسادا لكن سودا واي كديديسا إنو سيدان أولو دقمو واو فوريا نانا وحي ديجيسانيسا هذا الكودا وحي كحمانيسا إن إيه درتي ذا هويدا ذا يابيه ذا سكفران وحي أفك قلنيسا حانشي بادن وحي ربطا إني أليسا عودك سي آبيه ذا أجعلادو يدامان داتكو إذل ساجين ويلكيس وحول با ايو سمينيا سيو هرمر كوغارو لكن ناينا كو ما خانعسانا نلاشيدا ما نكو تاغيرو اني روميسيريا دايدا وحير كدب سي كديس ايا وحا اصو دعايو تلفون ناينا ايا وحا لغسو وعايا اسكول كيدا هوري وحان لاشيغايا اني هاشي شخو وحي دراميسا فرحات وين دبالدقيسا وحي اما دي اسكولك وحا انترفيوه كخادا يو لينك اسكولك ايو معالين كلي وحا لوي دينا سببتا او اي كو دورتي اني معالين نقطو وحا يو شاكيني سايران تيدا ان اسكول بدن لغسو بدلي لكن مهد غارة او هايسو معالين كيدا هوري مستر علي وحا مسرح اسكولك كجرتي رواية وحا اسكول اما دي دد بدن iyo arday dadka riwaayada daawanaya oo dhan way wada aamusan yihiin laakiin sida caadada ahayd nayna ayaa codki ka soo baxayo waxa soo wada fiirnay dhammaan dadkii waxayna la yaabay yihiin codkan laakiin waxa uu wacayo Mr. Ali waxa uu weydiinayaa xaaladeeda inay u sharaxdo iyo waxa ay rabto in laga caawiyo waxay ugu sheekeynaysaa xaaladeeda markii ay dhageystaan macallimiintii iyo dadkii daawanayay way u sacbinayaan waxay ka helaysaa yirgelin waxayna u sheegaysaa isaga dartiisa inay macallin u noqonayso dhinka waxa uu dhahayaa ku soo dhawo iskuulkaaga laakiin macallinkan oo lagu magacaabo Wadiya ayaa wuxuu ku dhahayaa waxaad galeysaa khalad ee ka fiirso dhinkii waxa uu soo wadaa Nayna waxa uu ku soo wareejinayaa iskuulka oo dhan waxa uu sheegayaa in laga rabo inay wax u dhigto glaaska F9 aqoontooda way hooseysaa Nayna waxay imaaneysaa hoolkii uu Mr. Ali ugu khudbeen jiray midkaas oo dhiirigelinta ay ka heshay ardayda glaas F9 waxay ku jiraan qol gaar ah waxay cabayaan sigaar qaar kale waxay ciyaarayaan turub waxay ka hadlayaan Nayna waxay ku kaftamayaan xaaladeeda Nayna waa maqleysaa laakiin way iska dhagaytiraysaa waa markii uu horeysay waxay la kulmeysaa ardayda waxayna ku soo dhaweynaysaa galaaska laakiin waa ay ku ciyaarayaan wayna ku qoslayaan way isbareysaa telefoonkeeda ayay waxay ku qoraysaa sabuuradda ugaamiyaha galaaska oo ah Atish waxa uu ku dhahayaa caawimo ku soo wici karaa ardaydii oo dhan way ku qoslayaan iyadana sidoo kale way qoslaysaa waxay u sharaxaysaa waxa uu yahay Tourette's waana xanuunka iyada hayo wayna maqleysay markay ku kaftamayaan way ka aamuseen waxay kadib waxay rabtaa inay fadhiisato laakiin kursiga ayaa jabsan dhulka ayay ku dhacaysaa way ku qoslayaan waxay ka dhiganayaan baashaal waxa la joogaa waqtiga nasashada ardayda ugu dhibcaha fiican oo loo magacaabo Akshay ayaa waxay ku doodayaan kubad la dilaaciyay kadib waxaa isdagaalayo Atish iyo Akshay laakiin Atish kaliya ayaa la geynaya xafiiska dhinka maalintii xigtay Nana waxay la kulmeysaa waardiyaha iskuulka waxay weydiineysaa taariikhda ardayda fasalka F9 waxa uu sheegayaa inay degan yihiin xaafad qadiimi ah aad fakhri u ah mana awoodaan lacagta qaar inay dhiibaan deyn ayaa lagu yeeshtay waxay jecel yihiin inay si fiican wax u bartaan macallimiinta ayaa waxay geliyeen cuqdad si khaldan ayay ula dhaqmaan si ka duwan ardayda taajiriinta ah sidaas ayaa xaaladooda sidaan ka dhigtay Nayna markay ogaatay runta waxay go'aansatay inay caawiso in badan laakiin ardayda waxay isku kaashteen inay iyada dhibaan ka nixiyaan maalin walba waxay darbiyada ku dhijinayaan sawiradeeda iyo lambarkeeda waxay dadku u sheegayaan inay kali tahay qofkii raba inuu wici karo subaxdii dambe Nayna waxay soo galeysaa galaaska waxay arkaysaa caag meesha yaallo markay u soo dhawaato waxaa ka soo baxaya banooniyo yaryar ah waxay dareemaysaa cabsi aad u weyn ardayda waxaa la isugu keenay xafiiska si loo ciqaabo laakiin Nayna ayaa dusha iska saareysa qaladka
dalka waxay ku dhahaysaa markan Janis Alessio laakiin Wadia ayaa wuxuu ku dhahayaa kuwan mustaqbal ma lahan laakiin Nayna waxay codsanaysaa in Janis afar bil ah la siiyo buunda fiican imtixaankan ay keeni doonaan mas'uuliyadoodana in ay ayada qaadayso diinkii waa uu ku raacayaa waana uu ka ogolaanayaa maalintii xigtay waxay joogtaa fasalka mid mid ayay u soo galayaan waxay ka xun yihiin waxa ay ku sameeyeen waxayna dareemayaan inay khalad galeen weli ma arkin macalin sidaan u xishmeeyo waxayna dareemayaan inay khalad weyn ka galeen markaan waxay isku dayayaan inay si fiican wax u bartaan banaanka ayay kuraas u dhigaysaa si farsameysan ayay wax u baraysaa waxay ku soo tuureysaa ukun la dubay waxaa arkaya Wadia waxa uu la yaaban yahay qaabka ardayda wax ugu sharaxayso kuma qanacsana wuxuuna u rajaynaa mar walba inay guul dareysato ardayda Nayna waxay u sheegayaan in sidaan weligood loo ixtiraamin intii ay joogeen iskuulka waxay noqon doonaan kuwa dadaala Nayna waxay u tagaysaa dhiinka waxay u sheegaysaa inay sanadkan ardaydeedu buundo fiican keeni doonaan laakiin Wadia ayaa ku qoslaya wuxuuna ugu jawaabayaa ma kuwan ayaa buundo badan keenaya Nayna way ku adkaysanaysaa waxay ku dhahaysaa waad arki doontaa isbuucii xigay iskuulka waxaa la isku yeeray waalidiinta macallimiinta qaar waxay ku mashquulsan yihiin la kulanka waalidiinta Nayna waxay joogtaa fasalka laakiin waxa uu imaado ma lahan waalidiinta waxay ku mashquulsan yihiin nolol maalmeedkooda Nayna waxay soo aadaysaa xaafada ardaydeeda si ay ula kulanto waalidiinta waxay arkaysaa nolosha adag ay ku nool yihiin waalidiinta qaar waxay saf ugu jiraan biyo inay aroortaan halka kuwo kale qudaar ay gadayaan si ay u helaan nolol maalmeedkooda maalintii xigtay Nayna waxay ku dhahaysaa qof walba ha isoo qoro waxa cabsi geliyo markay u qoraan kadib waxay ku dhahaysaa qof walba waraaqadiisa sidaan ha u sameeyo kadib ha tuuro warqadihii mid ka mid ah waxaa helaya Wadia waxa uu kasii qaadayaa xanaaq waana u ka xumaanayaa Nayna ardaydeeda waxay wax u baraysaa qaab ay jeclaysteen wayna ku faraxsan yihiin waxaa ka maseerayo galaaska 9A qaabku farsameysan ee wax u barayso Wadia iyo ardaydiisa waxay diyaarinayaan mashruuca bandhigga sayniska qaranka labadii sano ugu dambeysay iskuulkan ayaa ku guuleystay Wadia waxa uu rajaynayaa inay sanadkii saddexaad ardaydiisa ku guuleystaan mid ka mid ah ardayda Natasha waxay u sheegaysaa Atish iyo dhammaan gruubkiisa galaaska 9F inay ku casuumtay inay tusi doonto mashruucooda sababtoo ah hadda si wanaagsan ay wax u bartaan laakiin waxa uu imaanayo Wadia waxa uu caynayaa Atish wuxuuna ku dhahayaa goobna waxbarata adiga akshay sidoo kale Atish ayuu ku weerarayaa hadallo khaldan meesha waxaa ka bilaabanaya dagaal waxaa imaanaysa Nayna way kala celinaysaa waxa ay ku amraysaa inuu baxo Atish laakiin waxa uu ku dhahayaa waxaad naga dhigtay xayawaano oo aad adiga leedahay way xanaaqaysaa waxay ku dhawaanaysaa inay rabaaxdo laakiin way iscelinaysaa Nayna iyo familkeeda waxay casho u imaadeen meel maqaayad ah waa dhalashada walaalkeeda sida caadada ahayd aabbeheeda wuxuu ku hadlayaa xanuunkeeda iyo sida bulshada ugu falceliyaan laakiin Nayna waxay rabtaa inay nolosheeda sii wadato horumar gaarto maalintii xigtay Akshay waxa uu si tijaabo ah macallimiinta ugu soo bandhigayaa mashruucooda laakiin waa uu qarxayaa waana uu burburayaa Wadia waxa uu u cudurdaaranayaa khaladka imaaday waxa uu baarayaa dhismaha waxa uu ka helayaa qalab midkaasoo horey uu arkay Atish waxa cad inuu isaga ka dambeeyo gubashada mashruucan Wadia waxa uu ku eedeynayaa ardayda dhammaan isku galaaska yihiin inay wada ogaayeen xadkoodana ay soo dhaafeen wuxuuna ku adkaysan inay tahay in dhammaantooda iskuulka laga kansalo xaaladda ayaa ku sii adkaatay laakiin Nayna ayaa baryaysa dhiinka waxay ka codsanaysaa in imtixaanka loo ogolaado inay galaan oo kaliya ugu dambeyn waxaa la ogolaanayaa imtixaanka inay galaan inta iskuulka ka dhiman inaysan imaan karin ardayda ayaa Atish ku eedeynaya inuu kalsoonida Nayna ku ciyaaray habeenkaas waxay iskugu imaanayaan meel u gooni ah waxay go'aan ku qaadanayaan haddii xitaa iskuulka laga mamnuucay inay dadaalaan si adagna wax u bartaan imtixaankana galaan subaxii markii la gaaro waxay u imaanayaan Nayna waxay weydiisanayaan cafis waxayna u ballan qaadayaan inay dadaali doonaan Saji waxa uu arkayaa gabadhiisa dadaalkeeda waa markii ugu horeysay uu ku farxo wuxuuna ka shalaanayaa wixii uu ku sameyn jiray gabadhiisa ardayda dhammaan waxay bilaabayaan inay dadaalaan waqtigooda badan waxay gelinayaan inay wax akhriyaan Nayna waxay waxbarashadooda ugu sii wadaysaa gurigeeda waxay u diyaarinaysaa imtixaanka si ay ugu guuleystaan way ku dadaalaysaa maalintii imtixaanka maalintii ka horeysay waxa uu imaanayo Atish waardiyaha iskuulka wuxuuna u keenayaa warqadaha imtixaanka Atish waxa uu warqadihii u keenayaa ardaydii laakiin waa ay ka diidayaan waxay ku dhahayaan khiyaano ma rabno mana ku ciyaareyno kalsoonida Nayna waxaa la gaaray maalintii imtixaanka Atish waxa uu arkayaa warqadii loo keenay inay fake ahayd ardayda dhammaan way faraxsan yihiin waxay keeneen buundada ugu sareysa iskuulka Oru waxay noqotay ardayda ugu sareysa iskuulka waxay noqdeen galaaska ugu fiican Wadia ayaa wuxuu ku eedeynayaa inay ardaydan buundadan keeni karin warqadihii imtixaanka inay heleen kadib inay qisheen waxaana ku cadeynayo waardiyaha iskuulka Dhiinka ayaa wuxuu dhahayaa ardaydan intan kadib looma dulqaadan karo wuxuuna ku bilaabinayaa masraxa iskuulka ardayda waxay u imaanayaan Nayna waxay u sheegayaan inay imtixaanka qashin waxa laga sheegayo inay been tahay Nayna waa ay rumaysanaysaa
waxa isla socda akshay iyo waadiya akshay ee waxa uu sheegay macankiisa inuu isaga ka dambeeyay warqadaha feega oo imtixaanka inuu rabay inay dhacaan ardaydaas markaan waadiya kuma qancin hadalka ardaygiisa markii la isku yimaado goobtii lagu balamay ardayda waxay ka murugaysan yihiin in iskuulka laga buriyo laakiin waadiya ayaa ka cudur daaranaya qaladka dhacay isaga ayaa dusha iska saaray waa sidii hadda ka hor sameysay neyna ugu dambeyn waa hadalkaas ku farxayo neyna iyo ardaydeeda waxay noqonayaan perfect students sanad kadib iyaka ayaa ka qayb galaya tartanka iskuulada waxayna noqonayaan guuleystayaasha. Waxaa ka soo wareegatay sanado badan neyna waxay noqotay maamulaha iskuulka waana maalinteeda ugu dambeysay iskuulka waxay noqonaysaa oolgab waxaa soo dhaweynayo dhammaan arday iskuulka waxaa u yimaaday ardaydeeda fasalka 9F way weynaadeen waxay noqdeen kuwa ku guuleystay noloshooda waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaali ah guuleyso.